السلام عليكم داولي كسر دوو تشانل كينا أبيا تاج سورس وقايبتي صدحات وحبنتي محا عصب حبنتي أنا وحان كوية قدونا وحاينو كو قدت شنلي وربحنا دي عيسو ساريين سنددي وقدن بيي عما بيليهي وقدن بيي ورقيسي دا عالم كا هادا بس اي وربحنتان لغو شاقي in ka badan lacag dhan 540 milyan ayaa waxa laga helay dadka shaqo doonka ah iyaga oo dadkaasi ay kumanaan iyo boqolaal kun oo qof ay yihiin iyaga oo dadkan la jabsaday xogahooga iyo warbixinadooda gaarka ah hadaba sayn xubinteena tiina kuda u sii gudagelin waxaan xasuusnaa mar labaad inaad channel-kiina subscribe saartaan video-gan share ay like aad saartaan oo share kareysaan video-gan haddaba sidoo uu sheegay report soo baxay ama warbixin soo baxday ama war soo baxay July 2019-keedii ayaa waxaa lagu sheegay in dadka ugu badan ay hackers ku target gareeyaan ay yihiin dadka shaqo doonka dadkan ayaa waxaa loo soo bandhigaa kambaniya aan jirin ayaa u soo bandhiga shaqooyin iyaga oo uga gol leh in qofkan ay u diraan fayral fayrashaas oo noqon kara ama PDF ama wax kale si qofkan markuu faylka uu furo uu faylkan oo lasoo dhex raaciyey fayras jo loo helo xogtiisa loona jabsado hadhow toolana ama inta xogtiisa laga xidho la yidhaahdo lacag bixi xogtaada si laguugu furo ama xogtiisaba sidaa loogu helo haddaba dadkan la jabsaday ayaa waxaa laga soo raacay applicationada caanka ah sida LinkedIn-ka ama websiteyada shaqooyinka lagu soo bandhigo haddaba waxaan idinku waaninayaa inaad ka taxadirtaan marka la idin yidhaahdo waxaan idin haynaa shaqo intii